سودو وأحمد ديمبل سودو ومحمد عبد القادر سودو دمانتين إن ما كل شيء كرو سأود انتهين سودو هذا إن موريان تبرها بالشدة يس ما قاعد سنة ببحيه بنادر معاني مركب وروين وذا السلامي سلام شرف يا قيمة يا قايلة بينك وذا السلام يا أمد الصومالية ملك استاع جوكتان حتى شقة كسو قلي ولي ما درب درن حتى يا دان درب الشو وحن كبقي يا أنت عن عاجز شو اسمك تيرة هذا الله يقدر ما ليه كاري لكن جيس كوا حالي ريان لقضوا انتو كلي هاي بالقوية إن ما أنتو حن دقي سنة يي هذا الله بدن وحن أركي يي مدن مدل مدشة badbaadada kenya oo muqdisho laga furay baan arkayay een alxamdulillaah ilaahay baa inabad keenay guriga waxaan rabaa inaan wax ka dhaho laba waxba inaan wax ka dhahan rabaa waxaan rabaa axmed islaan iyo saciid abdullahi dani inaan wax ka dhaho een waxaan rabaa inaan ka dhaho wax qodbadii axmed islaan iyo qodbadii saciid abdullahi dani waxaan rabaa inaan wax ka dhaho qodbadii xaraash qaran oo maanta ay too madashatan loogu talagalay badbaadada qaranka Kenya loogu talagalay ee lagu hadlayay afki Uhuru iyo afki inta Soomaaliya wax ka eebsateeba insha Allah biinillaahi kariim inaan garab istaago araba oo aan maxaa la dhahaa aan dul istaago horta number 1 saad ogtihiin bo umada Soomaaliyeed in Soomaaliya waa Republic of Somalia adduun weynaha dhan ayaa wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya inay dawlad ka jirto Soomaaliya inay tahay dawlad jirta ma ahan dawlad la gumaysanayo oo gumaysta haysto mana ahan dawlad gumaysi gacanta ku jirta mana ahan dawlad loo yeeriyo hadba madaxdi soo martay si ha noqoto heer ha soo gaarsiiso heerka Cabdullaahi Yuusuf Allaah uu naxariisay xilliba ahay heerkii ninka la yiraahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan heer bay ahay heerkii maxaa la dhahaa Sheikh Shariif heer bay ahay heerkii Xasan Sheikh Maxamuud heer bay maraysay heerka maxamed abdullahi farmaajo hadda uu haysto xukunka heer bay maraysaa hadaba waxaan ii sheegayaa in saciid abdullahi danni iyo matoobadiisii uu hadba meel ku tagi jiray ee axmed islaan maantayto in sida aad ogsoon tihiinba gobolka jubbaland dhibaato ka jirto baahiya ka jiro abaara ka jiro biyo la'aan baa ka jirta baahi baa ka jirta culaad baa ka jira kulayl baa ka jira waa dhiig baxayaan sida kale aad ogsoon tihiin gobolkii la dhihi jiray Puntland dhib ciriiri xarig xabsi dalkii oo la xaraashayo qarankii oo la xaraashayo buurihii oo la xaraashayo badihii oo la xaraashayo baarlamaankii xukuumaddii xilka la iska qaadayo haddii la ku rooyo qofkii saas noo fiiriyo la leeyahay way fiiriyo xabsiga ha la geeyo adduunya dhan baa ka socota waa labada gobol ee kaliya ee aniga igu matala dawladda la yiraahdo Republic of Somalia maanta Saciid Cabdullaahi Danni wuxuu yiri in Soomaalida waxaan u soo bandhigayaa buu yiri dawladdi 2000 la soo dhisay ee ciidankii kan ahaa ciidankii gaar ahaa dawladdi la dhisay meel daran bay ku socotaa Saciid ma la weydiiyo caawa khaatimo Saciid ma la weydiiyo caawa maakhir Saciid ma la weydiiyo caawa bari Saciid ma la weydiiyo caawa galgala Saciid ma la weydiiyo caawa mudug Saciid ma la weydiiyo Puntland-ti uu asagu xukumay ee madaxweynaha uu ahaa maxaa u dambeeyay 22 sano meeshii ragdhiigooda u soo qubay xaniyahooda u soo fuuleen soo xayn daabayeen walaalow ijiid iyo walaalow ku jiido iyo walaalow geed koosimo lagu yiri xaguu ku ogaa ma la weydiiyo maya Soomaalidu waxay tiraahdaa tukuhu takarta saaran ma arko ee wuxuu arkaa waaba ninka la yiraahdo maroodiga tugaha maahan soori maroodigu takarta saaran ma arko takarta wuxuu arkaa kan kala saaran maanta wuxuu yiri in axmed islaan 19 bari ayaan joogaa muqdisho nimanka xukuumadda haya ima oga igama war hayaan ima soo doonin xataa inaan jiro inaan joogo kama war hayaan ha ha ana iska imid anaan isku imid yes yaa ku imaanaya yaa ku raba saciid something yaa ku imaanaya yaa ku raba xaruntii xalane oo ay joogaan safiiro wadamo kale xukuma
nin sidaada oo kale dalkiisii hagaagsaday safiir uu soo dirsaday xero uu ku xareysan yahaa tagta kaama yaqaano eedka u jooga bisadaha u jooga eeyada u jooga xayawaanka u jooga kaama yaqaano inaad dad tahay iyo inaad dugaag tahay kuma yaqaano maxaa marka lagu yimaadaa alleen adaa meelaad madaxii tahay oo madaxdii ka tahay oo shacab sharaf leh oo 4 milyan iyo 4 milyan 8 milyan oo shacab sharaf leh oo reer Puntland iyo reer Jubbaland oo aad matashay baad intaad soo oroday baad xalano eeyo iyo safiirre ku xareysan yihiin intaad soo dhex fariisatay baad waxaad tiri magan allaay meeshaa ka dhihi lahayd magan allaay ilaahay oo dowladda yar aad dhihi lahayd baa waxaad tiri ninka futada cadow ninka futada cadow iili ninka futada cadow farmaajo ma arki karo mursal ma arki karo mahdi ma arki karo roobla ma arki karo calanka soomaaliya ma arki karo ninka futada cadow ii gumayso ee gumayso saad u lahayd ninka futada cadna wuxuu ku yiri dee anigu dalka kan iyo dadka kan uma taliyo adduunweynuhu wuxuu leeyahay law of order adduunuhu adduunweynuhu wuxuu leeyahay constitution adduunweynuhu wuxuu leeyahay wax lagu kala dhaqmo iyo wax la isku kala hago iyo wax lagu socdo sharci ayuu leeyahay sharci ayuu leeyahay wuxuu kugu yiri iswaam anigu farmaajo ma jajuubi karo dowladda soomaaliyana ma jajuubi karo ee waxaan ku leeyahay niyaho dowladdiina u hoggaansama xanaaqad soo xanaaqdeen baa waxaad bilowdeen mahdi baa wuxuu bilaabay ninka leeda mahad salaad baa wuxuu bilaabay waa inkaarinala yiraahda farmaajo soo raali geliya waa habaar in cabdishakuur baa soo booday waa habaar in farmaajo raali geliya nala dhaho oo kana soo booday adiga soo orodo xadri waxaan furayaa madasha badbaadada qaranka kenya shame on you shame on you inaad liider tahay umana qalantiin Puntland umana qalantiin Jubbaland waxaad ugu qalantiin waxaad u qalantiin waxa weeye inaad dalkiina iyo dadkiina dhisataan war maantayto waa lagula fariistay iswaamuu kula fariistay intaasoo kale ciddi caaradeed waa sheega weysay oo ka maqan mashruuc Puntland ka maqan a waad sheegan weys gada gada lagu waash dadka shacabka reer gada waa baaba'ayaan waa dhimanayaan baahi bay u wada baktinayaan ilaa iyo hadda qofkiin ka hadlay ma jiraa maanta waxaad ku hadlaysay afkii xasan sheekh maxamuud iyo xasan cali khayre iyo in cabdishakuur baad siciid ku hadlaysay siciid taasaad ku hadlaysay caqligaagu waa tii ku siisay damiirkaaga ku siiyey bal hadal baan ku siinayaa waxaan ku leeyahay qarqoor wuxuu ka soo degtaa isaga oon biskoolad iska daaya mindi yara wada nin bu wuxuu ka soo degtaa aadan cadde maxaa kugu gaara adiga maxay tahay tukaha kugu dhegan maxay tahay cambaarta kugu dhegan ee aadan cadde intaad ciidanka ugala soo degata misana hubkii dhammaa ee dadka masaakiinta dadka masaakiinta cashuurtooda lagu gaday ee looga calshay hadiin looga xorayn lahaa aad intaad u qaadatay amisoo faraha ugu gelis ninka la yiraahda lafta garen halkaasuu kasoo degtaa aadan cadda asagoon hal mindiya wadan hal biskooladana wadan maxaa kugu gaara maxaa kugu gaar ah marka aad leedihiin xalalaa naloo jawaabi waayey xalana waa nalala hadli waayey xalalana waa nala fiirin waayey xalala waa naloo garaabi waayey naag waxaad u egtihiin inta carootay oo ninkeedii ka carootay ayadoo aan la soo caro celinin oo aan la masaytirinin ayadoo iska soo noqotay taasaad u egtihiin naagtu markay inta carooto gurigeeda ka tagto oo reerkeeda dumiso oo naagaan u xiri dooninin aan u furi dooninin u xirto ee kala daadiso say u maqantahay markuu ninkii ka daba tegi waayo oo cid ka daba tagtay weydo ayadoo hoogtoo ba'day ilmaha isaga soo laabataa markaas ayadoo bahdilan halkaa fadhida taas kama duwaneed waxba yaad u timid maya siciidow hadda waxay ii tahay midnight haddaan shaqo kasoo baxa maalmaha aan shaqada galo waxaan soo galaa waxaan soo galaa meesha la yiraahdo xilliga aan shaqada kasoo baxa haddaan kasoo baxa dareeskeyga xataa ma dhiganin ya anyway waxaan leeyahay meeshatan waxaa loo baahan yahay dowlad farmaajo waa madaxweynihii qaranka ka loo doortay 2017 asagoon cidna xabad ku keenin asagoon cidna dilinin asagoo cidna soo khasbinin asagoon cidna khasbanin
maanta waxaa diyaar loo yahay madaxweynihii Jubaland, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii hadii la ku rooyahay maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo duqib gobolka Banaadirna ahaa, iyo madaxdii qaranku waxay u taagan yihiin oo rabaan inay doorasho qabtaan. Waxay diyaar u yihiin in doorasho la qabto, waxay diyaar u yihiin movement in la sameeyo, waxay diyaar u yihiin dalka kan in horay loo wado. Siciidow, ma ii sheegi kartaa waxa cambaarta idin yeelay adigii Axmed Islaan? Maxaa cambaarta idin yeelay? Maxaad hadba 20 wiil intaa qoryo ugu soo rartaan dhoolo tuska ugu imaanaysaan Muqdisho? Kalsoonidu hadday kaa dhammaato oo kalsooni aadan lahayn, weligaa baawar ma yeelanaysid. War waxaad matashaan laba gobol oo waxaa matashaan gobollada ugu dunta iyo dowladnimada jecela, maxaad u beddesheen? Meesha laga dubiyo qaranka Soomaaliyeed, iyo meesha xataa sadaqadii iyo kaalmadii iyo samafalayaashii kasoo jeeday Jubaland iyo Puntland ay qabyaalad samafalinimadii gelisay baad maraysaan. Maxay tahay cambaarta idinku taagan? Maxay tahay cambaarta tan aad qabtaan iyo cuqdadan aad qabtaan? War maxay tahay dhibka idin haysto maalinba nin gaalo oo futacad oo aan diin inala wadaagin oo isir inala wadaagin oo sharaf aan idinla wadaagin intaa garabkii walaalihiin ka baxdaan oo Soomaali ka baxdaan aad u cararaysaan? War inaad gumaysi u shaqaysaan, iyo inaad tiftif noqotaan, iyo inaad chaachuus noqotaan, iyo inaad wareegtaan, inaad ummadda Soomaaliyeed cagagoysaan ma ahane. Maskaxdiinnu ma idin siin weysay inaad dalka kan dadkaasaad la mid tihiin, Galmudug iyo Jubaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo haddii la kuwa Baydhabo iyo Banaadir waa siman yihiin. Soomaali baa ku nool, nabad baa la wada rabaa, qaran baa la wada rabaa, shacab baa la wada rabaa. Haddii la kuraya calankaaga buluuga haysa u barbaraya, waxaa la wada rabaa dimuqraadiyad la yahay. Gobolladiina haysta, isteediyadiina haysta, ahaada governor state kasoo jeeda. Laakiin dalka kan wuxuu u baahan yahay horumar, dalka wuxuu u baahan yahay badbaado, dalka wuxuu u baahan yahay horu socod. Dalka ma camal baad waxaad ka dhigateen inaad aflagaadaysaan 24 hours ciidanka xoogga dalka? Ma camal baad waxaad ka dhigateen inaad qaranka Soomaaliyeed maalin iyo hameyn lugaha ku dhaganaataan idinkoo aan danihiina wadanin? Idinkoo he aan dadihiina wadanin? Danihiina haddii maantayto ay Jubaland wax ka maqnaan lahaayeen ama Puntland ay wax ka maqnaan lahaayeen, yaa waan garab istaagi lahayn. Maxaa yeelay annagaa u dhalanay, annagaa sharaftooda sharaftayada tahay, annagaa haddii la kura magacooda magac ayaga yahay. Laakiin MBB iyo hogaamiyeyaashooda iyo ragga la baxay badbaadada qaranka Kenya la baxay maantayto, adar waad ku badbaado la'dihiin oo waad ku qaran la'dihiin. Haddii wax la iga maqlayana oo dhagahaygu furan yihiinna, ummadda Soomaaliyeed hal meel bay idinkaga soo wada jeedaa. Waa inaynan xamar ka bixinin ee laydinku xiraa laydinkuna jeebeeya, because ma istaahishaan, mana gaydaan kursiga Puntland iyo kursiga Jubaland, ma gaydaan, ma gaydaan, yaa ma gaydaan. Jibriilow ina adeer soo dhowow, qabiil inaad ku hadashid, anoo naag ina adeer tahay aad qabiil kala fuushid, waa adiga raganimo xumadaada. Xaniyaan idinku oolin, xaniyihii baa saa inta laydinka wada tasaw, jaajuus iyo nacayb iyo tiftif iyo shisheeye u kabaqaad iyo najaaso iyo kala saarid iyo iskudir waxaan ahayn kama shaqaysaan, waxaan ahayn kama shaqaysaan. War gabdhihiini baan nahay 24 hours waxaan ku haynaa ya yur. War sharaftayadii dhiga, war sharaftayadii dhiga, war hanagu ciyaarinina, war shaatiga hanaga wasaqaynina. Waxaasaa waxaa la leeyahay dad bay hogaamiyaan. Maxay tahay cambaarta ayaga ku taala, Siciid cambaarta ku taala, iyo Axmed cambaarta ku taala ee aan ku oolin qorqoor? Waay qorqoor ciidan ugala soo degi waaye aadan cadde, waay qorqoor u dhihi waaye hala badbaadiya qaranka, waay waay ninka la yiraahdo u dhihi waaye guudlaawa u dhihi waaye qaranka hala badbaadiyo, waay ciidan ula soo degan waaye, waay lafta garan ciidan ula soo degan waaye, waay ninka la yiraahdo Mahdi Guuleed markuu garowa ka degan iyo ciidan u qaadan waaye, waay ninka la yiraahdo Mursal markuu ka deganayo garoow ciidan u qaadan waaye. War waxaas wax laga xishoon karana ma ahan, waxaas wax maxaa la dhaha loo adkaysan karana ma ahan. Mooryaanta baraha bulshada baa tihiin, mooryaanta shacabka Soomaaliyeed baa tihiin. Maantay meeshii aad garab istaagi lahaydeen dowladdiinna,
meeshaad garab istaagi lahaydeen kiiska ICJ ka socda oo ina cigaal kontonkii sano NFD uu saxiixay waa dhammaatay kontonkii sano ee la dhihi lahaa xeebtan ay naga haysato qoladan la yiraahdo yemeniyiinta iyo qaybta ay naga haystaan nimanka la yiraahda NFD Kenya naga haysata maxkamadda looga soo tago isku mid baynu nahay wardalka horey ha u socdo madaxda ha loo hoggaansamo oo ha la doorto madaxweynaha la doorto war maxay tahay baawarka aad soomaali idinkoo 13 nin intaad halka ugu soo fariisataan oo shisheeye kalkaal ah oo wada chaachuus ah oo wada kabaqaad ah oo caloosha looga wada buuxo oo ayaga dhanba shisheeye u raran oo awr u rakuubta shisheeye oo reeryada idin saaran ay shisheeye tahay oo hadalkaad ku hadlaysaan shisheeye yahay oo actionkaad qaadaysaan shisheeye yahay soomaali allah hor imaanaysaan yah halana la fariistay nalalama hadlin haye hotel baa la fariistay hala badbaadiyo soomaali god bay ku jirtaa waxaas yaa idin ka dhagaysanaya ciyaalka caawa caawa ciyaalka xataa cunugeygaas yarkaa 11 sano jira wallaahu sa idin dhagaysanayn wabayaabaya wuxuu ku leeyahay what's wrong with these people are they mental what's wrong with these people they don't need a succeed of their country wa la yaabaya ilmuhu waa yaabayihiin wardalka wuxuu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada dhanba $1 million si $2 million u qaybinaya cidna ma dhihin maxaad isku sharaxaysaa Sheekh Sharif waa sharaxay cidna ma dhihin codkiisa ka raacay haddii codkiisu idinka raacay dee farmaajo doorashu diyaar u yahay waana musharax haddaa leedihiin farmaajo noo taraasul oo abaryasiin oo leedihiin biliis haba isa soo sharaxin dee intaad go-ca cad dhigataan oo cimaamad cad dhigataan barya farmaajo baryi mayayo mamooto iswaamna baryi mayo safiiro weeye 24 hours oo u qabtaa ugu filan meesha law and order baa lagu socdaa qof non educationana meesha ma fadhiyo well educated president yaa fadhiya president oo og inuu belong country-ga uu yahay asagu dhulka iska leeyahay dadka leeyahay dhiigga leeyahay calanka leeyahay baa fadhiya war filla soomaaliya ma fadhiya chaachuus amxaaro u chaachuusa war chaachuus TPLF ma fadhiyo war chaachuus uhuru ma fadhiyo war chaachuus maxamed bin saahid ma fadhiyo war chaachuus maxamed bin salmaan ma fadhiyo chaachuus ma fadhiyo filo soomaaliya waxaa fadhiya nin aabihii iyo awowgii eelkiisa kafir oo soomaali yahay dhiiggiisu soomaalinimo qoraya maxaa idin diiday inaad u hoggaansataan sharciga maxaa idin diiday inaad u hoggaansataan sharciga iyo dawladnimada maxaa idin diiday hadiina dalkii gadan oo ciidii gadan oo badihii gadan oo dhagxantii gadan oo jasiirooyinkii gadan oo iina rabaynin dalka kan inaa meel daran oo mugdiya ku ritaan maxay taha badbaadada 13 nin ay u haysta intaas oo milyan oo soomaali ah oo ay leeyihiin dalka hala badbaadiyo yaa loo badbaadiyaa ma waxaa la siiyaa maxamed bin saahid ma waxaa la siiyaa maxamed bin salmaan ma waxaa la siiyaa uhuru kenyatta ma waxaa la siiyaa TPLF yaa la siiyaa dalka aad rayaalo intaad nagala tagtaan quuqda iyo calool jileeca iyo waxaan noolala imaan karin annagoo dumaraa naloola imaan karin allaaba waa raggii halyeeyadaha dalka kan u dhashay dalkan iyo dadka kan raggii u dhashay ayaanba loola imaan karinin annagoo dumaraa nalooma imaan karinin waxaas wax loo dulqaadan kara maa farmaajo xilkiisi waa dhammaada laakiin he's a commander and chief still asaga beesha caalamkuna aqoonsanta adduun weynuhuna aqoonsan yahay the only president And the only leader of Somalia is President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo and he's not going anywhere until election happen. Wax kale ma la isku sheegaya. Okay? Ilaa election ku dhaco. Yeah? Ilaa election ku dhaco. Meel looma socdo Mohamed Abdullahi Farmaajo. Soomaali baa ku dhagan. Taa haddaa diideen Soomaaha. Ichi. Aan ku jiido inoo wada. One man, one vote baan gaaraynaa qof iyo codkiis baan gaaraynaa dabadhilifna waqtigiisu waa dhammaada dabadhilifna geedkiisu waa go-a dabadhilifna gurigiisu waa gubay maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa caluula maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa haddii ilaa kurooya kismaayo maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa geedaha adkeeyaatiga uga abuurteen gedo maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa badihii soomaaliya aad iibsateen maxkamad baa waxaa laydinku soo taagayaa yuhuud iyo imaaraad aad dabada ka soo wadaa
cadar waa laydinka guulaysanaya, waana laydinka guulaysan doonaa inaad dhiig baxaysiin oo iina tabar lahayn ee hoggaanka idinka dhammaaday ee aad isku dhex yaacdeen inan karti iyo leedhashabnimo xataa gobollada aad u dhalateen aad u hoggaamisaan iina lahayn ya iina lahayn ayaa maanta inta halkaa ka cad markaa tiraahdeen waxaan badbaadinaynaa Kenya. Qaran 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 baan bada qaranka dumayaa weeye maalin kasta every single week ciidan saas u daadsan every single week kuwaa la tababaraya every ciidankii cirkaa la dhis oo kii dhulkaa la dhis oo kii birigaa la dhis oo kii badaha la dhis oo xoogga ciidanka xoogga dalkaa la dhis xagga u socotiin ayagu baa leedahay ma aqoonsanin hubkii dhammaa ee dadka masaakiinta ee reer Jubbaland iyo reer Puntland laga aruuriyey qarashkoodii oo inta laga soo aruuriyey canshuurtoodii lagu gaday oo la rabay in looga difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed baad amison gacanta u gelisa war ii dhahda intaad igala tagtaan iyo sitirowanahda rag baa tihiine rag baa tihiine ama googaradahan inii xirno ee ka dega kuraasta aad haysataan amba rag yaa waxaa idin leenahay dalkan difaac buu u baahan yahay dalkan inaa horey u wadanno u baahan yahay war farmaajo xilka ninka xilkiisa dhammaaday dee xilkiisa waa dhammaada laakiin yaa ka wareejinaya kursiga weeye doorashuu ku tagayaa doorashuuna ku yimid doorasho u imaada markaa doorasho u timaadaan daba dhili faw oo aad ka guursataan oo ka tagtaan yaa kursigaasa ka guurisaan isaga dhanba aad ka kaxaysaan markaasaa doontaan yeela saa doontaan markaa yeela laakiin kursigii uu ku fadhiya farmaajo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uhuriyuu la hadlin madaxweynaha xilkiisa dhammaaday 25% kenya badda ha siiyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday madaxweynaha xilkiisa ma afwaa kane meel lagu aame afwaa kane meel lagu aame sidaad u leedihiin madaxweynaha xilkiisu dhammaaday baa ciidanka qaranka dalku guwa dalka la wareegaya adeer bari waxaa la geynayaa ciidanka gorgor adeer nugaal waxaa la geynayaa ciidanka gorgor adeer mudug waxaa la geynayaa ciidanka gorgor adeer ciidanka gorgor baa Jubbaland la geynayaa Hirshabeelle la geynayaa Galmudug la geynayaa meel allaale meeshii madaxweyne uu lahaa waxaa la dhahay ninka la yiraahdo Axmed Islaam afar bilood baa u hartay labadii sano oo dowladda ugu dartay yaa doortay saddex nin ii keenaa nin kala buxuu isku soo doorta edab daru isugu soo caano shubay afduubu isugu soo caano shubay raggii waa laayay dhiigga lahaa dumarkii dhiigga lahaa wuu laayay miduu hameynoo madow afka u soo duubto miduu badda ku rido miduu biraayaboo ka dhiga Siciid Cabdullaahi Danni sidoo kale hameynoo madowba halyeeyadii saanta loo birbirayay la leeyahay dadka afka duubtay baa dilay oo beena waxba ka jirin oo asaw ka dambeeyo xabsadii uu dadka ku wada guraya gaalkacyo saasaa la isku fiirinayaa labada qof ay isfiirisaayadaha kala baqaysa maanta amnigeeda waa la arkaa engarowe oo dowladda ay degan tahay amnigeeda maanta waa la arkaa maanta adduunka waxaaba iigu darnaa labaanayo waan ceebownay maanta laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim allaahu akbar abaay lama baloogayaanu cidna ma baloogo saaroy daa lama baloogo qaraska ku kacaya inay daawadaan waa ugu talagala inaa lillaahi wa inaa waxaan arka ninkii ina dhaban cadaha oo maanta wariye noqday wasiirkii arrimaha dibadda Puntland oo maanta waxaan arka qodobadii shirka ka soo aaway wasiirkii warfaafinta Puntland war aaway jaamacdi Barani war ma waxaa ka dhacday awalba xilka lagu haystay oo maqaar saaran laga maqaar saar laga dhigtay wariye ninka la yiraahdo wasiir Gallan oo wasiirkii dhamaayo amniga Puntland ee ciidamada dhisaya sidii la ogeyd u dadaalayay baa awal maqaar saar laga dhigo Xasan Abgaalow la daba dhigaya ninkii oo maxaa la dhaa wasiirka warfaafinta iyo gudoomiyihiisii iyo xukuumadii dhamayd war saxaafadii dhamayd oo Puntland ma aysagana ma waxaa albiitara looga dhigay ina dhaban cad ina dhaban cad baa maanta soo dadadadada waxaan soo jeedinayaa qodobadii waxaan soo jeedinayaa dadadadada anoo ku hadlaya afka Kenya anoo ku hadlaya afka Uhuru anoo ku la ilaaha illa allahu muhammad rasuulullah war xooga gatiitiida iyo ninkii daniyaha xisbigiisii ka kaadi najaasa waana baabi'iyeen siyaasad waa ka dhimanay wasiiradii dhulku la galay xil dhimaanadii dhulku la galay wariyeyaashii dhulku la galay saxaafadii dhulku la galay everything
إنا لله وإنا إليه راجعون سبحانك إني كنت من الظالمين إله يا رب يا هن عذاب يا هن عيب إنا دمن عن وري اسكو بدل مسوا وسير كي قد ما يارم هاد بدل إنا دمن على وس عسل مذق ما تشد إنا دمن على ويل مذق ما تهذا عسل بالله عليك وما أبتر سنكره ما تهي كره مذق بوكي مد بالله عليك عسل بالله عليك عسل شرفتك حقو عسل إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت موحو النقض وسيرك ورفع فين تبت لهم بالنقض ما أنت وحو سعوني ننكي دماء نوعها وسيرك أرمها قدها الديمقراطين تفدرالك ننكي نوعها إما عنولها وسارد نوغو فدي إما أنت إنها أن كل نورنا وعسك كرباشين وإن عبد الرحمن إنا لله وإنا إليه راجعون رمضان ما أنت والله كفصلة إنا لله وإنا إليه راجعون كفصلنا لوله هري ماشاس مجرتو كفصلنا لوله هري مجرتو هرا وحا إذا كوغو إرغورتان أركي مدوين والله مدحان حنكا والله مدحان حنكا عقل با كبوحا هرا وحا نو إرى عفر توسير بوتلان مدوك لغا صدورتو إيا عفر توسير كوحيين إيه كوي طبعاً كحل دمان إيه شنطة جنرال بهل عيريو إلا بان كدار طيوة كبقات كبقات عادية ما انتي آوة وسيرك وفافنت بطلان ور آوة دبراني ور آوة كوي تيفيق بطلان كشاقين شري ور آوة مياي سمياشة تشوغن أتليست هدي حتى يأيسو تشوغنين ما وريك للغو شرفة أولا يرادة ووركة ووركة إن عن كو تاغيري نكينيا لا تسك كينيا عن تصينو إيا رالي قلين تا كينيا عن رالي قلين اينو ورنين كالهانو أقريا مالي راهد محاي تاورييها قضبادي ووركة لا يسكو عن فعيسو تشيدين ايو ورفع فنتو وسير باي لادا ورفع فنتو أقاسي ماي لادا حقاي عادي markii ina dhaban cod u soo jeedinayo warka oo uu leeyahay war warka een maxaa la dhahaa warkaasan soo jeedinaya aa way xagee lagu kufsaday war xagee lagu arkay war ceebta inta la eeg maxay taa ceebta inta la eego nagu dhacday maxay taa war goorma saa u hoogno u baana war goorma saa u ceebowne war goorma saa noqoto la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah إنا لله وإنا إليه راجعون حسبنا الله ونعم الوكيل أم عبد الله أم عبد الله يكسع لا حول ولا قوة إلا بالله ما أردت وسيرك أرماه بدبد قدها يا الديمقراطية أنت في درالك إنا دوان على ما أنت ورياس كوب الدلي ما أردت وأركي ولا واحد نضال وحوسك هذا قبل جسوا في الفيلم بسكا أنا ما أتدوى بقصر لي إذا واحد أركي وحي يبقى قصر كبدنا وها شيء كذا يبقى قصر كبدنا إذا واحد هاي واحد يقال يتمنى أوكي إذا جوا رئيس في الضمان أحنا نضال على عالجيس زو قصر لي saw qoslay saw qoslay ma taa shaqeeri hadda shaqo ka soo baxay saw qoslay naftayga baxday kowato bari baan joogay kulaha xaqayga lamada manaag inta carootay oo la soo maseer celin waayay oo la soo dhibaadin waayay gurigaad isaga soo noqotaa atin soo dhaweeyra walaal markay dawladda u yeedhay oo maxay tahay oo yeedhay oo la casumay oo maxay tahay mu magaaladii si maado oo ku bashaalo intu xarana galana galay oo qol shub ah oo habad iyo biyo kari lagu xareeyay wuxuu dareem cilir buu dareemay moogtaa waa iska stress marka qol lagu xiro dad ka fadhiisaa habsi ku jira xurriyadda wax ka fiican ma leh Allah waxa ka dhacday oo macadalay waxa ka dhacday hadaan saan ognahay allaan xalada waa ka daraya filla soomaaliya haddaan saan ognahay manni maadeen baa ka dhacay filla soomaaliya inta la casimaysaa u baashaali jireen waxaa ku irbalaaya shirooda qalalada waa la siiyay nimankii sandwich waa la tegay طبعا كم قاعد لبها
baxay 10 midow maalinba midow kala baxay astaqfirullah waata waxaan xisb cusbiga ku dhawaaqnay dheheen oo la yiraahdo badbaadada qaranka kenya butlan markuu ku noqdo imaaraad baa lagaa dhiibayaa saaxiib ilaawi cali buu taagaya ama waxalana laygu xiraa buuba taagaya hubkiina waa laygala wareegaya hadduuma noqdo maxamed bin saaxiid baa hogaamiye noo ah maalinta kasta markii shakada hata inti dhabanka beer dhigaalaynayeen ma ogtahay hawsha badda waalaykum asalaam waraxmatullah way sugayeen ma ogtahay markii arkeen kenya in lagday meeshii ka carartay kenya cabaaday oo cabaadaysa kenya baa loo soo dhiba waxa la yirahda halka kaga dhawaaqa maxay ahayd isaga oo waxa kaga dhawaaqdaan gobo kale kaga dhawaaqa wafarintii kenya sida laakiin waa goorma de waa goor la fahmayo sidaa toosh afarqaada loogu hayo waa too late saddexdii beri annaga la dhegaysanaya maxkamadda waa la dhegaystay karbaashkeedaa ka dhacay insha allah kabla maanta say ansar ku soo baxayaan annaga waxaan taagannahayba ina cigaal markuu u diray madaxweynihii dalka soomaaliya markuu kenya u diray markhaatiyaashii odayaashii baan soo gelinayaa la ballansanahay marka waxay dhaheen ina cigaal baa saxiixay dalka koton sanuuna u saxiixay nfd kenya kontonkiisana waa dhammaatay kontonkiisana waxay ku ekayd baa layidhi 2021 october bay ku eg 2020 october bay ku ekayd maxkamadda marka sheekadii baa looga soo tegayaa kenya nfd baaba lagu heestaabe maxayba haddiyo koox xisbiya uga furtaa nfd sawtay walaal ka qayliyeen mar hore ay soo saareen oo yiraahdeen farmaajo iyo dowladdiisa waxay samaynayaan nfd bay waxay ka wadaan dadkii inay naga soo gooyaan oo nagu dirayaan oo faragelin bay nagu hayaan sheekada mle ma dhegaysan faragelin bay nagu hayaan oo qabiilo kamida deegaanka dadka kamida baa waxay ololeynayaan nfd inay soomaaliya u ceshaan oo kenya ka go-aan waxaan si kale ku faraxsanahay qosolka iga dhammaaday kenya markay tiri sirtoonka soomaaliya waraaqa naga xaday waa sirtoonka igmana duwaduwaya caadima war intaasaa reexa nagu maraysaa waxaa la yidhi nin la sugayo maxaad sugaysaa war shacabka soomaaliyeed waxay sugayaan dowlad shacabka soomaaliyeed wax cad bay arkaan ciidan la dhisay arkaan qaran la dhisay arkaan soomaaliya oo isku timid bay arkaan axmed islaan iyo siciid cabdulaahi danina waxay ku hayaan tub cad bay toobin ku hayaan waa u sheegaynaa madaxweyne fee siciid cabdulaahi dani annagaad na xukubtaa annagana maanta waxaad sheegatay malahan waxaad tiri wax iga maqan ma jiro haddama maxamed bin saaxiid baa wax ka maqan yihiin waa magaynaaye nooshoo sheeg annagaa dollar dollar bixinayna badda lacagtii lagu cunaye qofta la dhaho isagu waa deymisay horta 3 million baa waxa ku leh imaaraad oo halkaa deyn buu ka qabaa oo hadda lacag lasoo siiya ma jirto hawshii loo dirayna weli ma qaban uu fari kama qodna adua hadlaysoo ay u kaadina anaa ku wardhaama hadda ku aadi 3 million tii ina cabdirashiid cumar cali sharmaadka uu soo damiintay ninka la yiraahdo cabdiwali cali gaas markii dubay lagu xiray dadkii soo daaya walaalkay aabahey dhalay baa ka mid ahaa koodhe markii la soo daayey waxaa lagu soo daayay shuruud in farmaajo warqad laga keena farmaajo diid iyo xukuumadiisu 3 million oo cabdiweli la goostay iyo kan asagu ku cunaya mareera iyo caluula iyo uu ku cunaya haddii laa ku rooyaha bari iyo maxjarkii iyo ayrabaarkii adar milyana waa trilion uu korba u dhaafta lacagta laysku leeyaha waxa la sii siinaya hadda tii lagu yo shaqa gela waxaan macno lahayn weeye inkastoo xagga maaragta jaakada ayaa laga soo caawiyey jaakadaan xabadu karin waxyaalaha waa laga soo caawiyey oo waa intii muduba u nagaayo sugayey haba se ahaatee isaga lacagtii covid-19 loo siiyey oo ay budland xaq u yeelatay oo lacagtii u qaatay akoonkiisu si khaasa isaga ugu shubtay shaqsiyana lacagtiina waa laga kansalay arwaaqaas ha yiraahdo halkaa mashruuc baa lay dido xaniban oo maxay ahaytana budland anaaba soo dhigaybe isagoo ina dhammaan cadafkiisa ka qaranayo uu leeyahay hal mashruuca midna loogu dara maahana weligeen iyo allaheen yaa sax yaa nalagamaha karanin nalagamana yeelin
mida kale maalin walba walaal wuu tegayaayo maalin walba wuu hadlayaa isagu gadaya somaliland buu u hadlayaa anaga maafayeenka somaliland hadduu yahay de ha aado ha guuro hergeysa ha aado hadduu somaliland xataa afayeen ma amuuse iyo hadduu yahay qoyskiisa ha aado oo maxay hayta meesha ha baneeyo hadda ma waxaad leedahay nima matalay ha naga tago oo haddaba waxaadna leedahay ninka dhan eena xukuma puntland ilaa waa kugu dhaashay ma waxaad leedahay annaga nooma jooga meesha muushashaani wuu fadhiyaa wallaahi bilaahi daraawiishay dulkaad nala dhacdeen war waa maqlaysaan baan u malaynaya oo khaatimaste iyo barilan khaatima isla stade iyo maakhir iyo barilan in la dhiso maxaad ku diidaysaan horta siyaasad naag la iska qaba la keeno ma la arka nolosheeda maadaama gabar reer puntland tahay waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo puntland waxay ahaan jirtay samanafalayaasha adduunka samanafalayaasha ugu horeeya ee dadka caawiya maxaa sanadkan ku kallifay inay gado u gargaari waayaan oo usoo gurman waayaan lamaba oran karo u malayn maayo dhib ka dhacday soomaaliya ina puntland khaasatan aynay boosaaso anugu boosaasan deganaa oo inta kusoo lekaaday aanay ka qayb qaadan oo aanay xataa waxaa jira waxyaala moogta meelaha gudaha ka dhaca deganada qayb ka mid a boosaaso waxay ka ahaan jirtay number one dadkii xaggay wax ka keenaan dadkii lacag ma haystaan maanta haddaad lacagtii soo qaadid oo qof toban milyan oo shilin soomaaliya gurigiisii yaallo oo isagii ka casheen waayo siduu qof wax u siin karaa walaal xaggaad wax kaga soo gadaysaa hadda waxaad i leedahay ma ahan waxa dadka loogu gargaari waayay si kale waxba lama haysto mar hore sheekh daahir waa tuu yiri wuxuu yiri dadkan lacagta waxba goyn mayso haddaad lacagta sidna qofka waxu goyn mayso oo shilinka waxba u goyn mayo soomaaliga dollarna idin siin mayso waa tuu yiri dadka jooga puntland oo weliba boosaaso oo dadkii dabki baa ka wada dabay raashin ha lagu caawiyo raati si dadka nafta loogu qabto haddeerna walaal waa ognahay arday badan baa maxay ahaytaan oo dadka danyarta iskuulada jaamacadii ka fadhiistay basaskii beeladii raaci kari waayey iskuulka maxay ahatay biyo cabaalkoodii yaraa iyo waxoodii yaraa ay gadan jireen gadan waayey marka xaggay wax ka keenaan iyagaaba gurmad caalamiyaba u baahan oo haddaba waxaad leedahay reer gadow raalli naga ahaada xeel baan bixinaynaa annaga xaaladdu nagu culustaa maba xataa qof hadal haya arki maysid soo moogid marka waa la arki jira wax loola jira meel heblaayaa dhibi ka dhacday ka ordi jira idaacada localka laga hadli jira halkaa la sameeyo wadaado waxaa joogay ku caan ah oo ilaahayna maxay ahaytaan hoodana kuleh inay dadkaas ay u gargaaraan waxaan ku yiri dadki wax hadlaya miyaa aragtay maxaa wax qabataa horta afkii baa juuqda gabaya hadda aniga hadal kalaa laii keeno waxaa laygu yiri dadki waxay u gargaari waayeen siciid baa wuxuu yiri qofkii aan ka maqlo jubbaland baan u gargaarahayaa lod ab baan gelinayaa waa beenti walaal wallahi inaan xabad ka qaadi karan beerka dadka dhulka ku hayaan ayagaaba caqdaad leedahay hadda abaar iyo dhibaato haysaa maalin walba qofbaa wuxuu kuleeyahay hawshaasa igu taagan kanaa sidan igu noqday kanaa sidan igu noqday maxay ahaytaanay hadday wax haystaan yaaba ka hagran jiray taleefon baa halkaa la furan jiray idaacaddana waa la geli jiray masjid rawdana waa la fadhiisan jiray saasaa lacagta loogu soo hoogin jiray waana la bixin jiray cid maanta siciid u joojin lahayd haba yaraatee ma jirto laakiin wallaahi iyagii baa dadkii walaal dhiban oo baahan dadkii weliba dadkii aan waxba haysan oo nolol maalmeedkooda iska rogrogan jiray oo maxay ta iska duruufaysan dadkaas halkaa qofu nolol maalmeedka rogrogaya 8 qof 6 qof 7 qof baa kudhexda ku jirtay dadkii baa maanta baahan waa ogtahay rabadaan baa soo socota xanuun baa jiraa intaa ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inaan xanuun iyo gaajo inaha isugu darin
هاي معاه فرينا وسعيد عبد الله الدني واكو داونا يا ما حد كله هاي ساعه هو كاس سكل او قرن من هاي سكت موسى عاد موسى عاد بس كان عبنا يا هدان وهاي كرينين وحنا لو شرا كوب حج لو نقض ما هينانا هاي معاه كلو كو سي درسن لهاي سلا هاي سوا هاي سكغب وحلا يا دي دكي نامدو كسا على على او انا وين كو راحي سرينا برينا وين فيلم كلا نوك انتان مساسا او هدا ما حال لا نمان كاس اسكتغينو موسى عادين انا ما باهنين موسى عادين موسى وحو ما يد موسى ولا وحو عاديا انا دنت موسى كحدلا ما انت موسى كحدلي وكحدلي تي جدو كحدلي ما هي تو جدتك ما يو ابنا انا ما اسكو خريستي ما هي تو احمد او ضالي ما او يلقرك كاغيات لي باتتك سمالو بقلقو او قدغي او كتوصفيا او كصحفيا صح هل قص يا دركتي او كسمايت ولا كسماي احمد كتليا هل قص او كسمايت يوم يا دركت سو هضليا ما ما تي فيك تسلي ما انتو كاميرات سوقات وحس كسو دوبيا ريال با ما انت هلي او وخي كهدلين بوسا سو قارنا وخي كهدلين ان مقدشو حفلت كو قبطي ودياش ما سبوت غرينسا هادل كودي سبيتش كودي ما اودي ياش يا تكر وودياش لاندير ياش هاويه يا دني سو ساري متاجر إذا مرك عطكوا دي أي ده يين؟ أنا يا حبسي كتبوا حيا باصص يجمع يين أهين. صح. مرك يا هذا الإمارات مرة إنه أو محاية أي مغلة الإمارات كنا أركان لا ضد كان برجع تجينا وحكوا الناس يوم لقط عرب قاعد بقول يقانين. صح. ما دام يدرس الحين هذا يكنا كنا حسنا وحي هذا وانت كبس إنه هو جد شعب كده جري نما أكل وريا مرك سيدي وقول كرتين موقتة والله يا شو تبرع حري حري هذا أنا حتى وقت سر رجال عني حاجة قاعد كنت أقول قاعد مريرة قاعد حاجة قاعد حاجة قاعد سيد وهذا هو وريا ما يقول لك هذا برم يا ما لا سقم وكوريا يا لو عسكر بعد خلينا يا عسكر سيوطة وبريا تدك الشعب كناش الدجن إنه كل عبري وكل أيضا أو كان يهود يا إسحاق باصني يا عرب محاوقو باقيسا ما دابا عادوكو قبل كباري كسو تشيدد عقبر رير باري أنا تيم حاوقو باقيسا رير باري رير باري والا الأسري هو رئيسا قصاريان حدا واقي هنو إلا ربئي بقعيان لكن قولاد حد دير إن حوق الله صاري أو لوسا ميستي أو الأسكر اللي بدل قيي أو قايمتي محايتو ماشا يدي مرحبا كأهيدنا تيابكو حلاوو قري وقولاد حد دير مريرة ديكن إياقونا دقونينا دول حتى ماشا سيان إمارات أو كأو قولادان حقو قادان إن فلسطين وضدي مرتين مريا een mareere waxa la yiri ragaas beerahoodina waa lagu biceelashoodina waa la waa ciid baa lagu shubay maxaad ka ogtahay taas ciidda laga ciidda een mustaam ee qofka la furdeeyay waxa soo dhan walaal nabad iyo caan ay noqonayaan waxa baa iyo hoog jooga maalinta askarta calooshooda la ciyaarka ahaa oo ay een imaraat keeno yuhuudina daba taagan tahay maalinta sawir jooga maalintaan ha ku talagalay falastiin noqonayaan oo dhagax ku fiitamayaan haddii haddii inta koorkoortahay inta israaciil oo kamidoodaan aysan ay diidan oo dhaartaa ka inta la qof ajnabi soo istaagmay wadanka okay maasha Allah iska dira siid mida kale iyo farax ku hayaa iyo horta metelada inta uu metelo oo farax ku hayo wacayo waacidna waxa ku oranay waa la diiday yoo gal yahay walaale filla garow halkaas ashiirka ku cabayaayo ki hadlan waxaan ka baqayaa mar dhaw ara arbaadka arbaadka noo joogo maalka aanu maalayno ara arbaadka maalka aanu maalaynaa mar dhaw ka baqayaa duu ku dhaw inuu dhaala saaxiro siilada laga buuxsho yaa kana weyn orgul waxa xiray ma sare maala raa arkay ma taqaan la bay ما عتري أرجع في رصاح الحرة. لا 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 أرجع على حرة. واي؟ أنا يا هوجني. ما أنت بتكلم على جبار متخانع. ها. ماري يبتكلم على جبار إني بالبور فرماشي يصور فرماشي يني وحسيت يعني بفر وفرماشي بقرية. مرك أرجع لما فرماشي على جوس وقرا لا هذا. ما يا بابا خير بابا. ما كان خير ما تدبينا كان فرماشي صوت ليش هي بقرا الحرة. سيلاد بو سمينا سيلاد عرق وينين يا الباب لو خير ويلا يا ام فان يا ولا سيلاد عرق وينين يا مركاس و خو كغريا خولا دنت حلكا كو خريي سيلاد عرق يعني ان عرق اللي غدوا ولا الميانه دوغي دا حقي لو غدنيا با اي هوغي وخا با شيغيسا الا بقتيه
dadkiiba lacag walaalma haystaan maxay tiri muuqaalkiina wallaahi bila islaamba waxay tiri mutaqaana maalo gabar bay gashay waxay tiri salaana darsiyeen waxay tiri caruur bay haysatay iskuul wax u dhigta markaad wax kala socon waayeen iyaduna bagaashir waxbay iska gadan jirta bay tiri bay waxay samaysay bay la raashin iyo waxba uma haysa meel uga doonta marka reer bay intoo tagtaa la kardan masiiya yaa uga sheekaynaysa qarda waxay tiri waxba uma ogin madiibada sokor madiiba daqiiqa madiibada barisa ka soo tartaba haddana maalinka la reer kale waxay jirtay kala u laadaan baqaanitay wardalka dadka loo duceeya dadka waa baabi'een ninkaan meesha inta fadhiisa casiirka ku cabayo la farmaati ima fiirin iyo farmaati ima salaamin war ninka dadka laga soo gaara qoodhin iyo xeradin agtiisaa lagu baktiyayaa meel aan laba talaabay saddex talaaba u jirin baa lagu baktiyayaa ama xalanaha galo oo sandwisha ku cuno ama maxay ahayd bishaara soo qabanayaay oo kugu soo noqonaya oo macabdalle hadayba connection haysataba wallaahi bilaahi talaa waxaan ku yiri haddaan laga gaarin wuxuu yidhi layma fiirin iyo layma imaanin axmed islaan ma gabal carootayba ceed bilaa gabal carootay la soo carcelin waaye hadhow markay soo daashay gurigeeda isaga soo noqotay ceed kalbaatilatamatibshirmaakhlaq naalentana waa noo dambeysa bishaaro ku soo qabso bishaaro khaliifey May maqlaysaan ku maqlaynaayo ku durduri naadeer macaan ku durduri waa idin maqlayaay aan eeraysti ah qosol anaa idin hayeen guddoomiyuhu wax matarayaasha soomaaliyeed ma taqaanaa guddoomiyaha wax matarayaasha ummadda soomaaliyeed waa siciid cabdulaahi dani xataan laga bilaa waa siciid gudoomiyaha wax matarayaasha ummadda soomaaliyeed m b b guddoomiyaha m b b m b b a mooryaanta waya mooryaanta baraha bulshada waxaa guddoomiyahu ah ina cabdishakuur ukaadi ninkaasaan ku qabtay aadan sahal ay ku qoran tahay ilmaada rayaalo qasol iyo laafu saara ilaa maynu ku dhaasha bahal loofa saa ugu daadiya haye ku soco mid mayii ka qaba weeye ku soco gudoomiye waxa weeye waa mooryaanta baraha bulshada m b b weeye waxaan ku yiray inay eray bixintaas waxaa laga keenay ninkaa la yidhahda captain ayuub waxaa kaleeto bishaara magacaas anaa bixiyey anaa magacaas bixiyey baraan xarfaan u dhiibay baraan xarfaas ii gudbiyey anaa magacaas bixiyey ma fahan wale oo waxaas waa xaqdare ha iska qaata dhimalaana boqol magaco aan bixinay baa lala kala tegaye we don't care laakiin markhaatigii maalintaas samaynaye baa jooga maalintaas samaynaye taariikhday ahayd oo waktigii markhaatigii baa jooga waxaa la dhahaa mooryaanta baraha bulshada waa m b b sax weeye marka mooryaanta baraha bulshada waxaa guddoomiye u ah in cabdishakuur kaa hoos bixi ururka doqomada ummadda soomaaliyeed waxa weeye dani ururka guddoomiyaha maxaan ku dhaha wax matarayaasha ummadda soomaaliyeed waxa weeye cabdixaashim bishaaroy axmed islaan maanta hadalkiisii layma arag layma imaan kabiyo toban bari baan jooga bal dul istaagin adeere seminaarkii keliya usoo dhiibtaa maanta ka khaldamay oo ku soco absolutely war baan ku hayaa axmed ninka la yidhaahdo soomaali way taqaanaa waa ninka aasa la joogay kismaayo oo dhinacna u naatay waa ninka ummaddii baabi'iyay joogta kismaayo waa ninka 13 jeer isdoortay keligiis waa ninka taangi kenya meesha ku jooga waa ninka birbireeyo ummadda oo kawaankii dadka ka dhigay meesha waa criminal 19 urur buu kamid noqda soo ma ogin ururkii al-shabaab maxaakiimtii maxaan ku dhahaa altixaad
إلهي كوما طرنا أورك وحما ترياش الصوماليين أوركي جاس هجامين تريو أصلا أورك الطقم مد الصوماليين إكسماليا اللي قد يسيتري وذا قاني وين يقان أورك لنا يتقان ديات هاي لما دهو مد يا ذكرة إلهي هين بقم مد مد الصوماليين وحي مالت ميش السوين وحي مكتيري ميش اللي يراه ذا حالاني سفارة ذا تقرش الشيء ما فهمي ساه صح ومدى الصومالية ما انت وحي وشيغة يفرماتك انو وصن سقال بري وصن اي محنكو نهاية كوي تمام بري كوي تمام بري كوي تمام بري هو يلا يي كتاي محنكو نهاية بان انو صدهين اوكي فرماتك صون انكي صدح يطرنكير انت اذي ياري صدح يطرنكير الا لبدي كن iyo maxaa ku dhahay 19 ilaa maanta lagu jiray 2022 bishii 3aad Soomaa ninka diideen isma aqalkii way asleysaa isma nooga Soomaa James Swan intuu idin yaray adiga iyo gudoomiyaha duqamada umada Soomaaliyeed tani soo umiinaan imaan meesha ugu tagteen Soomaa han safaarad ajnabi Soomaa safaarada ajnabi oo meel degan oo maxamed abdullahi farmaajo uu ka gudoomay safaaradnimada iyo in meeshaan ay daraha wadankooda u joogaan soo adu kumaanad ha ma farmaajo u timaade waa maya saaso itay bu farmaajo soo waa waa dentist kadaaib weey saddex iyo toban jeer bu farmaajo soo waa labadoodaba kan intu yimid ya kasba oo ku yiri wakaala in maala arugu idin dilinahay in idin macul maaye hatta ciidankiina soo dareersada kaala ya ii imaada ma fahmaysaa meeshaanay tuwaas safaarada islaaneed ee maxaa ku dhaa wadankeena u jooga inay danahooda ka qabsadaan wadankayaga danahooday u joogan meeshayada waxa ku wada shuureynaya danis caayniya danis dulinaya danis diidayno anaga hallayne kaalaya way diideen waa munaafaq marka ninkaan nin criminal oo ilaahay baa kugu dhaashay gacmihiisa dhiigada ayaa oo dubaashidayni oo artidayni qariga hore waxa islaaha ogaadeen ka sidii ina ilaahay buu dhameynahay oo asaga ka dhashay mareexaanka maxaa ku dhahay tas oo waa dhameynahay mareexaan ahaan ku dilahay shiqaal iyo jirar weyn iyo saas uu dilahay artiyaashiis baad buu ku soo qatima nimankii maxamed saleebaana oo artiyaasha uu ahaa buu ku soo qatimaada ayagii bay birta saaranta oo bilqabu saaranta inuu deynaya male googaradaha hoostooda furmaya waa bahal miciyaha saa dhig uga daayaa munaafaqnimadu kaga darbeentu kaga dara middeeda kale waare ummadda soomaaliyeed ma wax sidoo kale ay moodeen ururka doqomada ummadda soomaaliyeed hadii weel ummadda soomaaliyeed waa idin ogtahay inaad tiraadeen farmaajo ma aqoonsan oo dulli weeye oo maxaa ku dhahay tabu dhacay oo toban jeer uu idin yeeray oo aad inta gooyseen oo diideen inaad la kulantaan garowa diideen inaad kula kulantaan ismaaciil maxaa ku dhahay xamar diideen inaad kula kulantaan meel oo diide haddana intaad soo faraysataan nama salaamin waxaan maqli jiray annaguba seediyaal baan leelahoo nama salaamaa naaganaka waxa u baxsa ururka doqomada ummadda soomaaliyeed oo welibada kriminaala layma salaamin waxa kaaga dara kooya toban bari baan joogo layma ogaana iska imid oo maxaa iskaga timid ayadoo lagu rabo oo lagu yeerayo oo lagu leeyahay kaala aan tashanayso adigii diiday maxaa iskaga timid adu xaggeed iska socdo nin baa laga sheega war iska socda yaad u socotaa horta yaa meeshaan aad gashay iyo baasuukayaashan ay wataan abaayo gabadhii haddeer iyo adigu waxaad ka sheekeynaysiin waa true story ninkaan inaad dhaban cadla dhahana Allah misaaroy let me give you update inaad dhaban cadla wasiirka arrimaha dibadda iyo dimuqraadiyeynta federaalka Puntland ninka la yiraahdo wasiirkii warfaafinta Puntland iyo agaasimihii dabraamiyaha intuu ku dultuntay maanta uu shaqadii saxaafadda qabtay bal ninkaasi naagaaray midig ma matalaa inaad daban cad aan kaaga warabo inaad daban cad horta wasiir ahmed dabadeed wixii baad isku dhexqasaysaay maamul goboleed wasiir ahmed dabadeed ma yeesho arrimaha gudaha ku yiri wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo dimuqraadiyeynta waaye federaalka waa wax tiraba ma aha wasiir horta baa goboleed wasiir maba yeeshee
وشيكدي تكريغا لكن هبا أهاتي أصو محو كبو لحية أصغا مورفاسين با مكي أبنجا مكي محاكو بحاية مطليه بوليسكا قلدوغا بتاقنا بوليسكي محاكو دا كوهيستي محاكو دا إرادي دي محاكو دا أفاري دي هالكاس بتاقنا يو أفايان بوها أورطو دقمدا أمدا الصوماليات قال كعية مالوه بقوف دا لقود دليا إلهي كومدا رادة بدكي وحي وايد بحال كان ماركتا أفكال لقشادة أو لقشادة ماركتا بيقولي مانا يان أكسيتين ترب إيطا قل مدوبة حبض لوغا سوبر يهال حبض دينا واجب حبض دينا وحبا كتشاوي بعلا لهاي ووحي ضبطي هال حبض أو قل مدوبة لغا سوبر يهي لأكتي كورونا فيروس كنلوسي انتو قاطبو محاكو لها بنجي وحو كشو بكي شخصيا نقول لي يا دني بنجي وحو شخصيا نقول لي يا مكاسا بنجي جينا لغا حنبا بهوالاسي لقاتي صبا مركا بكي ما كان قبيل أوروكا دخل مرد الصومالية لمن كي كان يأي إماران نوعي كسي بهيا بلي فيكي إيه محاكو لهاية إيه وحالا يرو لا وحالا يرو ببركي لعني بود بود كي سالة اسكرة بها قوة رمي بود كي لعادة مياشي اللي قدتم لها بود كي سالة اسكرة ها مركا لمنكا حبي أي آموسان لعاد بادن يهان تي بادن باكتا لميشي اللي يرادة إمارات إيو ميشي اللي يرادة كايا هان تي بي بوليشي سو عفان دي ماها وحان عن كهال لينا يلانو إيو تسيرت إيو دولا إسبو حيث إيو دقال صوص عضي إيو وحاس أليت قوتا الله نما كانوا نفل عاري مقع بالفيري حادا داني إنو دي دنا دورشادة والقوغا أحمد مدرب وين لوجا إنه تيترى كاب يطبعن كهلك كتري عبد حاج وين لوجا إنه تيترى إيه حما برنامج قاري أو تقال قاري أو طوري قاري أو معك رهاية قريب شجع أو مع اسمعي سكوتر القصة عن شو أو سكرة أو سود بالحد ما أي سو كردي ما أنت أيوة حرام أنت سكوتر جاي بوعدين وحنا صبي سما أورك وعدين أورك بدبادة إيه بربرينتا قرنك الصوماليات إيه بدبادينتا كينيا نف إيه مال وحي محاقو بحضك أحرق كينيا إيه إمارة بيقول ليه ورهاد وچياد وچياديني موقف وموقف كيني مقع البحية مقرية مقع عام شعبك الصوماليات أوتوماتيك وأقيا وحاطاي وعليير نين حضار ميلكو أغيب يا أمره ودو ود كسر ربتن مرضا وين كيسي واحد سوكر دين إنسان واحد سوكر دين إنسان أنا هين دي بعطي يبربرن تقرن كصومالي أتقول إنسان إنت عص أو صنع أو دي فسر دوابي كسمالي ماشي اللي يراه ده لو قلص أيوة معمول قبرية هرت موكتي إن أيوة معمول قبرية لو قلص أي أورك بربرن تقرن كصومالي يبتدأ ده إمارات يكين موكت yes كين يالو قلص كسمالي واصاب البرانو نمت كده اسم البدريو وحكا صهاري وحلو يستي قدومية هدخل مدى ومدى الصوماليات باقو صبيري مرك الدني مفهم إيسا انتا كالو انتو دي ولقات عبد حاشية سيدة صوب أحان تري مرك الله رأي مرك اسقر صدار محبو دا هاي لبضان يو دولة بدأي وحولي تري ها أنا جا كم سورة أنا جا ما لويديو وأنا إغنور غري لباس سما أو كامل أم عرب وهذا جاس ما أنتنا وحول نقد قدومية معكوا هاي معكوا أورك تقوم هذا أمد الصومالية حتى يصدقوا معهم والأجي هي فيري ورنك أمنا يوم أورك مغلو أبكى إن عكر عن مثل جهتي ورأنا اللي بوقي ورماديكي دكتور جيستو دبين ماديكي دكتور هاي ودبين تابية جيستو دو نوكاي ورول إذن أجي هاي وحاتي وروحاتي نمكي أنا ميو صحيحي ورنمكي بطل صلاري وصحيحي كياتي ورنمكي وحاتي حتى أرار تاس دعيسة يقاتل أس دعيسة مالين عن أورانين وحن سوو أروري نهدا نهاي أورك دخو مد الصوماليين
waxay yaro $100 aan isku aruurinayna hadaan nahay kuwa baarlamaanka ka soo la iyo hadaan nahay kuwa maxaa ku dhaa madaxweynayaal hore isku sheegaya iyo hadaan nahay labada maxaa ku dhaa tamaamul qabale maalin may oran maantayto waxay akrinahayeen oo dhan hal marad may oranin maxkamadda maxaa ku dhaa dacwada ka socota waxaanu ka niri annagaa maxaa ku dhaa waxayaga hal maalina kubay soo daray dadkaas aba arki hayso dowladda xataa ayau yeesa wax siina war dowladdu waxaa siisa may oran ila waxay ku leeyihiin gado inalagu soo wareejiyon doorasho ka qaban war waa la idin arkaa inaad tihiin maxaan ku dhahayto dadkii baa tihiin kuwii baa tihiin kuwii madfaca ku riday baa tihiin aadan cadda airaborti kuwii waxaa tihiin laga celin waayey dalshirka dahsoonoo saaran madaxtooyada oo madaafiicda ku garaacayay maxaan ku dhahayto international airport aadan cadday waxaa tihiin kuwii ka dilay askarto ka dhaawacay baa tihiin adinku kuwaan maxaan ku dhaa guddoomiyaha doqomada ummadda soomaaliyeed dan waxa weeye master sicir barab waa ninka maxaan ku dhahaayto gobolkii baray oo dhan imaaraadka yuhuud geeyey waa ninka 900 oo lowr ku rogay kadib boosaaso waa ninka ilaahay kuuma darnaaday ee sicir bararka ku dilay oo maanta gaajada iskula dulsaaran yihiin maxaan ku dhahaayto dadkii ayaga ayrta laga doonan jiray ummadda soomaaliya markay dhibaatoodaan wuxuu aruurin jiray maanta gaajoonayaana gabadha kuu sheegayso war ninkaas hadda war ninkii lacagtii coronavirus oo loogu dhiibay ummaddaas masaakiinta bangi gaar inta ku shurtay ceeroobay maanta xataa kama hadlika moogtahay maxaa ku dhahaayto dadkan lacagta dayntaa naga cashinaya ee bangiga adduunka arkay soo moogid inuu ku shurtay bangi gaarabaxayray soo waxaa garatay ma aha sababtoo ah dowladda dhexe markay lacagta soo shubayso waxyaalaha ugu waaweyn oo lagula dagaalsan yahay dowlad dhexe waxa weeye lacagta hadda waagi hore jeerkaa laiskaga qaadan jiray hadda markay soo shubayso world bangi toos buu arkaa meeshay ku baxaysa iyo ciddii la baxda iyo bangiga ugu shubana toos bay u arkaysa toos baa loo xayira ma dhihi kara hataa lacagtii dhow iyo 20 million ahayn waa maxaan ku dhahaayto hala isiiyo iyo maxaa la iga xayira ma dhihi karo tug inuu yahay maxkamad baa la saarahay ma fahmaysa nimankaana waa nimankii bal hadda magaca ay sameeyeen oo welibana iyagoo ku jireen maxaan ku dhaa airborka dhexdiisa ya war ilaa ilaahay baraayo nama tuso maalinta weytar waxay dhaheen nama salaamin madaxweynaha soomaaliya waxaa yidhi guddoomiyaha NBB masrac abdushakuur ya mooryaanta baraha bulshada guddoomiyahooda wuxuu yidhi master fared degan wuxuu ku leeyahay madaxweynihi ima salaamin weligay dhaban cadna walaale meesha maamul kama jiro meesha waa waxa weeye waa ururka doqomada ummadda soomaaliyeed weeye oo welibana criminala macnihii qofka doqonkaa hadduu yahay qof la hagi karo ummadda soomaaliyeed macnihii ay hagi karto waaba fiicnaan lahayd doqon criminala ka waraado waa dhibaatadeeda meeshaan maamul kama jiro dabaraari iyo waxaasi looma baahna waa in mooryaanta ugu waaweyn lasoo kaxeeya asagaa soo diray oo dowladda usoo diray oo baydhaba laisla aaday oo go-aan baa laisla soo gaaray waxay ahayd go-aankii intuu yimaado inuu maxaa ku dhahaayto go-aankii baydhabo 5 qodob oo lagu heshiiyey iyo 17 September in lagu heshiiyey saxiixaan oo doorasho la aaday ahayd soo ma ahay dee waa karaaye waxayna ku leeyihiin waxaa samaysanay guddoomiyaha maxaan ku dhaa ururka ee burburinta qaranka soomaaliya ee badbaadada kenya iyo imaaraad war waxaas yaa idiin dirsaday maxaad adigu badbaadin kartaa yaad mas-uul ka tihiin maxaati odagii cabdixaashiyana meeshii looran jiray aqalka sare meeye oo loo doorto guddoomiyaha ka ahaa moogtee qodob dastuuriyuu jabiyey urur kama noqon karo guddoomiye kama noqon karo kama noqon karo waa guddoomiyaha aqalka sare weeye maantayta banaanku ku dhe automatic bu isku casin ururka doqomada ummadda soomaaliyeed bu ku biira iyo maxaa ku dhahayo criminaalka iyo badbaadinta kenya iyo imaara marka dabaraani abaayo looma baahna waa gangister gangister weeye magaaladaas gaalkacyo iyo gobolkaas midug haafka annagu aan ka degannahay ee aan maxaan ku dhahaayto uu asagu wax ku qaato uu jagada ku hayo iyo maxaan ku dhaa xataa
دبراني ما واحد سوى دا انا دمنعد انا دمنعد صغير ما عد معنا ها دا ان دبراني بعتري دا انا دمنعد معه دا دبراني با باي اي مانتي تو انو محاكو دا ماشو وريا كان نقض صو ما هاي ها ها دبراني مانتو بطلع مانتو قرر كبتو خمد ومد الصوماليا دا ما باحنا وموريانتا وما باحنا مانتو كلاتو وانا موريانتو ووين اسكت ما باح وسوكي عشي عم صب على وريكتي انا بر عالمية وباسوكي اللي بسوكي لها يوان مالتي يقول ريسي ابديا انت الادوغو كنورا يا وانا صب انا صوم بحتى انا بورك بوقتا يوان فيس اذا مدى الدولة كريا معها هي معاك قايد اذا مدى يو انكا باوان فيا وقصوة الكتشوغة وقناحة تاتشوغة في اي بيني لي بالله كلام باسوكي على قاعده قريه ده وحده ولا قاروري ده ما يجي لك لتشوف كرمشي قالين ده قريه الله ما هو كلام ماشي قالين قريه الله ما هو كلام مقاصد ده لو لكن ايوم وجهدني كرايين وحي عيد بتبارين تكيا يا اماره يا بربرين تكرنك الصوماليه وحي عيد بكتر لو دريي نمانكي سو درسوي ناسو ما عرفت جرين انتي او inta lagu diro lagu yiraado waa inaad feedback keenta si lacag kale lagu siiyo Soomaal arki jirin waa saas sababtoo ah nimankii ay lacagaha hadda ka hor ka qaateen oo la nimanka way isku wada xireen hatta Hassan Sheekha kunnat weeye Hassan Sheekha ma ogeyn abaaya in Abdulaziz Soomaa ahan iyo Sheikh Sharif iyo in Abdulsukuriya iyo Soomaa ahan nimankii xuquuqda isafgarabka waxa la yiraahdo u saxiixay inaan bad isku haysanaa anaga iyo Kenya Soomaa ahan in Abdulrashid yaa ka dhigay maqlabaad madaxweyne raisul wasaare Hassan Sheekha ma aha sheekadan bad buu geeyay uu haya lagu sheegay dhammaan tood waa isku kiis waa isku kiis waa isku kiis ana ku sheegay dhammaan tood waa burburinta qaranka soomaaliyeed iyo badbaadinta imaaraad iyo kenya waa connected isku xiran markii fiiri waa ninku asagu raisul wasaaraha ka dhigay oo badii soomaaliya saxiixay oo loo haystay fiiriya raisul wasaaruhu ka dhigay uu soo dhigay welidana wasiirkii arrimaha dabadda markaas toogay hadlaya masuul u ahaa gadabiirsay na uu soo dhigay tan labaad markii ay waqtigii ka dhamaaday 4 sano Hassan Sheekh Maxamuud wuxuu caayay oo cambaarayn dalada kaga tuuray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiid iyo ina mako maxamuud dhahay gudoomiyaha MBB Morianta Braha Bulshada ha maxamuud dhahay Soomaaliyeed abaayo wuxuu dhashay wuxuu la yiri wuxuu yiri nimankii badayada Soomaaliya saxiixay oo hantidii Soomaaliya saxiixay oo saan yeelay waa inay ummada Soomaaliyeed iska jirto waa ninku asagu raisul wasaaraha ka dhigtay waa markay masharaxa ayeen marka waxaan waa isku xiray waa maafiyo gondarlaariyo midda kale wajiyo cusub male waa ayagii waa labadii maxaa ku dhahay joogtay Kismaayo iyo intii qoryaha wadatay oo joogtay meeshaas wax kaleeto keliya waxay ku soo biiriyeen waxaanahay ururka badbaadinta kenya iyo imaaraad iyo burburinta qaranka soomaaliya intaasay kuso magacaasay ku soo biiriyeen nafsin wax kale sababtoo ah markay meeshii galeen oo ay James Swan ugu yeera wuxuu yiri kaalaya haddaad ka baqaysaan ilaa waxay ku andacoodeen waa ka baqaynaa farmaajo oo haddaan garowa ugu yeerno waa ka baqaynaa ma fahm oo haddaan maxanku xamar ugu tagna waa ka baqayna oo waana dilaya maydi dilaya ha imaada xalanuu ku yiri waayahay markay farmaajo diideen xalna imaadeen waxay ahayd inay saxiixaan deen maxanku dhahay ishek maxanku dhahay heshiiska September 17 ha sheeko kale bilaabeen hello okay shaqada kale bilaabeen oo waxay dhahayn maxaa ku dhahay nimankaan hadna in loogu daro maxaa ku dhahay musharaxiinta in loogu daro
waxaan rabnaa in maxaa ku dhahay heshiiskaas laga baxo oo heshiis cusub la galo. Beesha caalamka iyo James Swank hadalka ka yaan u yeertay wuxuu yiri heshiiska lama gelayo, waqtina lama haye. Maxaa ku dhahay heshiiskaas saxiixa haddii maxaa ku dhahay beesha caalamka oo dhan baa isugu jiro. Waxaa la yiri waa yahee heshiiskan saxiixo, laakiin waa la idinku darahayaa nimankan maxuu ku dhahaayeto musharaxiinta ah nin idinka mas-uul oo madaxweynenimo u sharaxan keensada waa diideen, waxay dhahay annagoo dhan baa u sharaxan oo adinkoo dhan see ugu sharaxantihiin oo haddana u midowdeen war qof idinka mas-uula oo aad soo sharaxateen oo madaxweynenimo u sharaxan ilaa qof baa wax mas-uul ka noqon kara hal hal qof baa meesha maxaa ku dhahay u saxiixaye qof soo dirsada may annaga dhan baa madaxweyne beeshii caalamka afka iyo gacanti baa isku dhegtay. Waxay dhaheen farmaajo annaga ka baryayne inaan mid laydinku daray bal maxaa ku dhahayeto wax ka saxiixo saxiixa ku darsada midkaasaana ka madsuul noqonay dee ma mid baa mid laba mid walbaba dowladdaas lacag buu ka qaatay shaqaala laga rabaayo waxaa la inay ismuutiyaano wax kasaano heshiiskii 17 Sebtembar oo ay ayagu saxiixeen burburiyaano eber laga soo bilaabo hadhowna ay la meeraystaan labadaanaaba qaatir bilaa ay ka taagnayna bacdii 900 oo saxiix iyo 900 madaxweyne musharax iyo saxiixo oo midba meel u cararay inay sameeyaan dubkun daakun burburinta qaranka ma fahamtay sheekadii markii u socon weyday oo madaxweyne farmaajo uu yiri waraysal wasaarahan idin soo dirahayaaye haddii la saxiixayo bahalkii isagaa saxiixaya oo aniga booskayga gelaya waa diideen markay diideenna madaxweynuhu wuxuu yiri nabad iyo war sanaaday maxaa la isku sheegaya beeshii caalamkana waxay tiri daadiina saxiixaynin madaxweynaha waxaa loogu darayaa 2 sano iyo sanad iyo ugu yaraan sanad baa loogu darayaa iyo wixii ka badan kabacdina qof iyo cod baa la aadayaa haddana anagu lacagba maba hayno waddankayagi corona virus iyo dhibaata ka dhacday waaba ribnayba inay dib u dhacdo marka dee ku kala taga haddii inaan maxaa ku dhahayto inaa ogolayd maxaa ku dhahay inaad heshiisyadaad gasheen aad saxiixdaan ma fahmaysa kabacdina maantay markii ay dee ay meel walba kasoo xirantay oo badiina lagu guulaystay oo kaahyana ka raacantay dee waxaa la yidhi action sameeya maxay samayn karaa meeshaasay ku caraysan yihiin wallahi dib baa ku dhacay soo gabagaba bishaaro hotel kaahya leeda intay istaageen ba waxay dhaheen waxaanu nahay ururka wax matarayaasha ummadda soomaaliyeed ee burburinta qaranka soomaaliyeed ee badbaadinta kaahya iyo imaara marka waxaani waxa weeye waa nasin nasin tuxsiyo ur oo ur oo haan haan bu jahaan ma fahmaysa anigu xataa waxay i nacsiyeen musharaxiinta aana wejigooda aqoonin baan xataa ka shakiyo oo nacay oo waba sas baalan qaadayba hadda waxaan dhegaysanaya nin soomaali kenyati oo ku hayo waxaan adeegsanaynaa anaa soo dhigay fidiyogii wuxuu u waramaya idaacadtooda waxaan adeegsanaynaa yuurta balaaye iyo puntland baan adeegsanaynaa sidii farmaajo aan meesha uga bixino baan adeegsan karnaa iyo musharaxiinta maxaa mucaaradka maxaa ku dhahay nimanka mucaaradka meesha inaan soo dhiga macnihii dad saas ubadiyo dhan taqaano oo wejiyadoodii la yaqaanay oo ujeedadooda iyo waxay yihiin la yaqaanay maxay magac kala baxayaan maxayse soo kordhin karaan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed masiirkiinu gacantiinu ku jiraa niman yahow ilaahay dad buu idinka dhigaya nimankan qolo walba qoladay ka dhalatay oo ay la joogto sida ninkan maxaa ku dhahay guddoomiyaha wax matarayaasha ummadda soomaaliyeed iyo burburinta qaranka soomaaliyeed ee deni master sixir bar qof walba gacanta ku qabto badbaadsada qarankiina dowladdiina garab istaaga ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa inaad tayd ka dhigtaan ammaanka magaalada muqdisho ee caasimadaaye hooyada ummadda soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahayto ummadda soomaaliyeed nimankaas waxaan kaloo leeyahay nimankaas baasuukayaasha iyo balaayada ay wateen al-shabaab iyaysan gacanta u delin ayroboorkana yaan lagala soo bixin sirdoonka qaranka soomaaliyeed halkaana baaq uga diraya iyo maxaa ku dhahay ciidanka ilaaliya ayroboorka ee ummadda soomaaliyeed ee jidbuntiyada jooga hal gaari kastoo meesha kasoo baxaya iyo qof walboo kasoo baxaya waa in la baaro qof kastoo sii gelayana waa in la baaro waa in laga tiriyo beesha caalamka lagula xisaabtamo baasuukayaashuu watay boosaaso waa inuu kula noqdo garowe kana waa inuu kula noqdo meeshii maxaa ku dhaha ukala yimido hubka iyagaa u baahan naacada waa isaga difaacayna waa in baa ma u baahdina aan magala qadaan dowladdana waa in 2 sano loogu daro
ninkan waa in la soo teedeeyo maxaa ku dhahay axmed buxuleyste midkaana waa inay reer puntland iska soo qabtaan inta ka cad labadaa sana lagu jirana waa in la nadiifiyaa intay al-shabaab haysato qof iyo codna waa in loo gudbaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaataa baay bishaaro bishaaro guuleysaa baaye guuliyo gobonimo halkaas waxay ahayd bishaaro khaliif halgamaa sare sahran soo qabanayaa second waxaan leeyahay saaroy soo qabso insha allah laba kelmadood adiguna ka dheh waan ka baxayaa waqtiga ugu dheeraaday maasha allah ilaahayna barakeeyo dhammaanteen waxaynu u taagannahay waa dalkeenna iyo dadkeenna ciiddeenna iyo calankeenna iyo qarankeenna saaro laba kelmadood ka dheh waa ka bixi rabaaye waqti dambe ii noqotay soorina waa kugu soo daahay haa waa lagu dhagaysanayaa maxaad kula dardaarmaysaa shacabka soomaaliyeed waan ku salaamayaa adiga iyo bulshada sharafta leh ku daawanaysa inta xalaasha inta mooryaanta salaami maa xalaasha baan salaamayaa waxaan leeyahay nimankii shalay toole meesha kasoo saaray baaqa maxaa horta maxaa loo bixiyey maxay ahaayeen qaran badbaadada qaranka kenya iyo imaaraat dubinta qaranka soomaaliyeed ilaahay waxaan ku baryayna inuu sharkooda iyaga ku celiyo qaranku ha guuleysto waxaan leeyahay askartan gorgor ciidankan gorgor shaqadiisa ha qabsado waa right time shaqadiisa qabsan lahaa adigana waan ku salaamayaa xilli dambe ii tahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa xabiibtii sidoo kale guuleysa walaale macaanti sahro dhammaan gabdhaha halgamayaashaa waan wada salaamayaa intay nagala qayb qaadatay iyo wiilashaba dhammaantiin dee waqtigu iga dhammaaday oo nimayo saakay shaqada dharkan ku aadaa weli la taaganahay cishii waan tukanayaa insha allah khayr badan baa idiin rajaynayaa waxaan u taaganahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciidankeenna iyo qarankeenna qabiil waxba inama taraayo waan isku aqoonsanaa nabadda annaas la nuuga leh hankeenna ha dhaafo reer hebel hankeenna ha dhaafo qabyaalad hankeenna ha dhaafo hanyaraan hankeenna ha dhaafo difaac la-aanta dalka difaac la-aanta qaranka difaac la-aanta sharafta shacabka soomaaliyeed hankeenna ha dhaafo dalka innagaa iska leh uhuru ma lahan dalka innagaa iska leh maxamed bin saahid ma lahan dalka innagaa iska leh maxamed bin salmaan ma lahan dalka innagaa iska leh soomaali baynu nahay hal calanaynu leenahay hal qabiilaynu wada nahay hal qowmiyadaynu wada nahay hal luuqadaynu ku wada hadalnaa marka waxaana leeyahay hal diinana waynu wada haysanaa waxayna ka dhexeeyaa laa ilaaha ila allaahu muxammadan rasuulullah waxayna ka dhexeeyaa diinta islaamka ee xabiibkeenna iisa calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey khaatimul anbiyaa ee kitaabkeenna furqaan waxaynaga dhexeeyaa waa midabka waxayna ka dhexeeyaan luuqadda dalka innagaa iska leh difaaca dalku waa xaq calanka difaaciisu waa xaq ciidanka difaaciisu waa xaq dalkeennana innagaa iska leh waxaan u baahannahay dalkeennoo nabada waxaan u baahannahay dalkeennoo dowlad haysta waxaan u baahannahay dalkeennoon ku dalxiisno maantay taana xilligan waxaa la soo jeedaa oon xilligan la soo toosay ee aan maxaa la dhahaa shaqayntaa uga imaaday inu ku soo fadhiistay ayaa waxay tahay in aynu ibraahim walaale macaane cidna looma jawaabo anuu meesha uma soo fadhiisan in la ijeclaado uma soo fadhiisan in la icaayo uma soo fadhiisan in la icadaabo waxaan u soo fadhiistay keliya messagegaygu inuu delivery noqdo messagegaygu inuu taabto qofka caytamayaa waa mid daba dhilif ah midka icaynayaa ama wax iga sheegaya waa midi gaari waayey alxamdulillaah balaaqada ilaahay baa dadka siiya balaaqo codkaa la dhahaa codka ilaahay baa dadka siiya caafimaadka ilaahay baa dadka siiya quruxda ilaahay baa dadka siiya qof lixdiisii laxaad qaba afkiisii qaba indhihiisii qaba sankiisii qaba xiskiisii qaba caafimaad qaba ilaahay qurux waa u dhameeyey ma ahan quruxdu wax la samaysto allah subxaanahu watacaalaa ayaa qalbigeenna nuur geliyey haddaba marka dalkeenna iyo dadkeennaba innagaa iskale qofta la yidhaahdo nadiifo qaran ayaan kusoo gebagabaynaynaa haddii ay qabato waan arkaynay haddii ayto waana ka baxayaa insha allah ballanteennu waa inaan dalka difaacanno dadka difaacanno shacabkeenna u hiilino ciiddeenna u hiilino qarankeenna u hiilino walaalkayga soomaaliyeedow toos walaashayda soomaaliyeeday toos wiilkan hooyada u ahayow toos hooyaadaa lagu tahriibinayaa
هوي هذا لغو قرحنا يا هوي هذا لغو قراع يا هوي هذا لغو قبيا هوي هذا لغو قرحنا يا هوي هذا نبدا هذا الديدين هاي دل كانوا قول بوبا هاي هاي دل كانوا قرب بوبا هاي هاي دل كانوا عيدا حقلوا ما انتها استاه إنه قرب استاقنا أيو إنه كبا هاي هاي قول استا قول إيو قبننا إن الله يا هاي وإنه وذا تعال هاي وانا إنه وذا تعال عندنا انت سماها تعال I love you انت حماها تعال الله سوها نونيو إلهي ندل كان يددك يا نبا هبت باديو وحلا يا هاي سعيد عبد الله دنيو أدونكو مقعبا لغهرا مقعبانا لغتقا أحمد سلانو أدونكو مقعبا لغهرا مقعبانا لغتقا تاريخ دو حد كقشين بال مقدية 5 بلاك ييرس أياد كقشين إن شاء الله بإذن الله كريم إلهي وحنك رجينينا إنو إنسوه هنونيو وعني وضا السلام يا عفيا لي مسابح دمانتين ملك استوى جوكتان قف كستوى هذا الكيغة نبصدي عايز كي عفيو أنا قنا قف كستوى هالكا هذا العمل لقوية أما أن جرنكو سوقري عفيا لي مسابح سيدا دي قبرتين با الله سبحانه وتعالى هينو دم بدافو هينو وضا دم بدافو هينو كلا دم بدافو وارد كان إيه واردين تين الله أن حريستو إنت مسلمين تا الله أن حريستو إنت لنصن الله نوسو هنوتنيو إنت حق حق إلهي أغطى لقلي حق الله وافتشيو إنت أن حق كتاقنين إيه هنونك أقرنين إلهي سبحانه وتعالى هينك قبتو وإن والسلام يا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.